buffer script array kasoo qaad haddaan haysano variable kala duwan ama data kala duwan aan doonino inaan ku save garayno ama dhex gelino variable. taas waxay naga qaadanaysaa inaan sameyno intaas oo variable. mathala haddaan doonino ka sheekeyno gaari, gaarigaasi mathala wuxuu leeyahay markiisa horeba model buu leeyahay oo wuxuu leeyahay plate number buu leeyahay oo wuxuu leeyahay hoo kale midab buu leeyahay oo wuxuu leeyahay miisaan buu leeyahay oo wuxuu leeyahay hoo kale waxyaalo fara badan buu leeyahay. hadda markaas oo kale u baahano inaan dhammaan ku seef garayno ama aan keensano waxay noqonaysaa inaan mid walba ku seef garayno variable gaara. mushkiladaas oo kale waxay keenaysaa kuurkeeni markaa inuu fool xumaado un dheeraadana sila ajligeed baa loo sameeyey variable array. arraygu wuxuu ii saamaxayaa inaan ku seef gareeyo arraygu wuxuu ii saamaxayaa variablekaygii oo dhammaystirnan gebigoodiiba datadaas oo dhan inaan ku seef gareeyo hal variable oo keliya uu seef gareeyo. xagga uga qaadan lahaa modulka variable laga qaadan lahaa blerka number laga qaadan lahaa colorka midab variable laga qaadan lahaa mid kasta halkan ku jiraaba iga qaadan lahaa variable. arraygu mushkiladaas uu xalinaya. maxaan sameynayaa marka? waxaan qorayaa marka hore var char info equal qaabkaasoo kale nu sameynaya marka. waxaan ku qorayaa halkan odhanaya modulkiisu muxuu ahaa, modulkiisu ama shirkadda samaysay waa maxay baan ka bilaabaynaa, waa b sanadkii baa la sameeyey. haddana iminka isweydiino kale midabkiisu waa maxay, waxaan isweydiinaynaa nambarkiisuna waa maxay, nambarada bilaadada caadiga bilad nambarka hadduu yahay waxaa la isku daraa xuruuf iyo nambaro sala ajligeed wuxuu isu bedelay noqonayaa string. string markaan ka hadlayno ama nambar ka hadlayno nambarka wuxuu noqonayaa nambaro khaas oo keliya ayaa la odhanaya waa nambar. haddii laakiin uu ku jira xuruuf ku jirto string buu noqonaya. stringna haddaan kusoo darno waxay noqonaysaa inaan double quotationkii ama single quotationkii aan dhex gelino. nambarkiisana waa kaa. waxaan imika doonaynaa haddaba weerkiisan doonaynaa ama culayskiisa. u fiirso hadda waxaanu haysanaa variable keliya ayaanu haysanaa, aanu ku seef garanay dhammaan waxaas oo dhan, waxaanu ku seef garanay shirkadda samaysay iyo waqti sanadkii la sameeyey modulkiisa iyo midabkiisa iyo blade numberkiisa iyo miisaankiisa. mid walba waxaan u dhexaysinay calaamada hakadka ama koma ayaanu dhexaysiinay. una fiirso bracketkii ahaa murabaca ayaan ku xulnay dhammaantoodan dhexgelinay ama qaabkaan u samayno ama qaabkaan u samayno waa isla halkii weeye. haddaan saas oo kale xitaa u kala hoosaysiiyo iyadiin weeye ka u dambaysa yala maayo isagu ama ka dambayn mayso hakadku komadu ama faasladu. haddaan isweydiino hadda wuxuu ka kooban yahay arraygaasi wuxuu ka kooban yahay endiges. waxaanu ka bilaabmayaa endigesku cabir nambarkiisu wuxuu ka bilaabmayaa zero. bmw hadda cabirkeedu waa zero, marka kan 195 kan wuxuu noqonayaa 1 buu noqonayaa, kan kalena wuxuu noqonayaa 2 buu noqonayaa, kanna 3 buu noqonayaa, kanna 4 buu noqonayaa. markaanu yeelayno nambaradaasaan ugu yeelinaa mathalan hadda doonin hadda u yeedhno hadoonin hadda inoo taabaco waxaan leenahay console dot log waxaad inoo taabacdaa baan leenahay waxaad inoo taabacdaa baan leenahay black inoo taabac. marka waxaan qorayaa carinfo calaamada murabacan furaya, kadib waxaan qorayaa carinfo hadduu midabka yahay oo black a kee buu noqonaya, wuxuu noqonayaa 2 buu noqonayaa, waayo bmw gu 0 buu taagan yahay.
marka waxaan leenahay hadda waa maxay 2 inoo daaba dhaatadeenni hadda imika websitekan hadda soo refresh kareme pagekeeni waxaan leenahay marka inspect xagan waxaan ka doonaa console waxaan kasta inoo daabacay black haddaan u baahanay inaan daabacno model keys ama brand number keysa xagga waxaan ka dhiganaa 3 waxaad noo arkaysaa inoo daabacay hadda black number keysi brand number keysi haddii hadda aan u baahanno inaan daabacno imise dhaato ayaa ku jirta ama intay la-eg tahay carinfogaas ama arigaas intuu leegyahay waxaan qorinaa console dot log carinfo dot link hadda marka waa inuu siiyaa 3 5 waa inuu siiyaa 5 buu halkan isiiyey hase haatee halkan markaan ku noqdo waxaad arkaysaa inaan halkan 1.5 u taagan tahay 4 sababta ole waxay tahay wuxuu tirsiga ka bilaabayaa 0 buu ka bilaabayaa laakiin guud ahaan markuu tirinayo indexka ku jira waxay noqonayaan 5 bay noqonayaan haddaan u baahdo markaa dhammaantoodba inaan daabaco waxaan isticmaali karayaa for baan isticmaali karayaa for loop for loop baan isticmaalaynaa marka waxaan leenahay for loop anagoo isticmaalaynaa waxaan leenahay var ama var taxanka sare kusoo samey var variablekaas waxaad magaca doontada bixi karaysaa anoo x baan u bixiyey ama waxaa ku samayn karaysaa halkan var x equal 0 x ay ka yar tahay ama leegtay carinfo dot length una fiirso linkimisuu leekaa linkiskiisu wuxuu nogaanayay 5 buu noqonayay inaguna waxaan leenahay ka yar tahay marka halkaa taa ka sar waxaan leenahay marka haddana egsta mar walba xabad u sii geeya markaan taa samayna hadda waxaan doonayna haddaba in noo daabaco console dot log waxaad inoo daabacdaan leenahay carinfo haddaba waxaan u baahanahay hadda numberka waxaan doonay dhammaantood inoo daabacee qaabkeeba numberka ugu yeedhi karayna inagu waxaanu baranay markaan xabad daabacayno inaan qorno carinfo iyo calaamadii bracketka aan gelina numberkan ugu baahanahay haddeese waxaan gelinaynaa x baan dhex gelinaynaa halkan maxaa uu samaynayaa markaa x markuu 0 yahay wuxuu inoo daabacayaa b m w dabeetana wuu soo wareegayaa halkaasuu ka bilaabaya 4 buu ka bilaabayaa x y equal 0 buu noqonayaa markuu saas yahay haddana wuxuu leeyahay x ma gaadhay ma ka yar yahay linkkeedu 5 ma ka yar yahay haa uu ka yar yahay weli 0 buu marayaa haddaba xabad ku dar horta 0 buu ka bilaabayaa kadib wuxuu leeyahay markaa wuxuu inoo daabacayaa number 0 kaasu inoo daabacaya halka dabeetana wuu soo wareega wuu soo noqonaya wuxuu leeyahay haddana dib buu soo bilaabayaa muxuu noqday maadaama x n1 ku darnay xagga markaan n1 ku darnay muxuu noqonaya halkan 1 buu noqonaya kaasaa waa noqonaya marka wuxuu inoo daabacaya b m w balaa soo eegno inoo soo refresh kale waxaad arkaysaa inoo daabacay iminka b m w dhammaantood saasu inagu daabacay haddaan halkan laakiin gaarsiino cilad managu keenaysaa managu keenaysaa undefined ba arkaysaa inuu noo sameeyey undefined inagu ma baahnine marka waxaan leenahay equal ka jar ama waxaad samayn karaysaa ayoo kale xagga ka yartay tahay ayad odhanaysaa length waxaad arkaysaa inagu soo warwareegayo mar walba uu inoo soo daabacayo wan buu inoo daabacayaa marka waxaan leenahay taa ka joog waayo hadda wuxuu galay waad arkaysaa halkan uu wareegayaa wareegaasina cilad buu inagu keenay oo macnaheedu ah ma dhammaanayo marka waa inaan iska xidhnaa haddana hadda soo saarno google chromeka waxaad arkaysaa memorigiisii aada u xoogan yahay aada u isticmaalayo
wuxuu marayaa 2 GB ayuu marayaa inuu isticmaalo memorygii RAMkii uu ka qaato kombyuutarka, maadaama kani xoog wareegayo. Marka taas waxay keenaysaa inaanu xirmayne inaan khasab ku xirin noqonaysa. Aniga khasab ku baktiyay. هذا سيدي سهلين وطابعين.